olka maxay olka waraf ma lagu day wardalka uud ma lagu dayta inta daal ila insha Allah taala alhamdulillah rabbil alamin salatu ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ilahi ma hadis subhanahu wa taala ilahi wakaligi ma hadle ilahi gaana nabad qabkeen ugu keenay aya nabad ya ma hadle marka waxaan jeclahay maanta inaannu markii hore isa tacsiyeeyo sultaanka sultaan umar sultaan faara sultaan maxamed ilaahow naxariisto inaga samir yimay ilaahay naga sii subxaana wa tacaala sultaanka heer lacalima saarina waan hambalyeynayaa ilaah ka dhiga sultaan khayr qaba oo nabadda ka shaqeeya oo wanaag ka shaqeeya oo dadka isku ururiya ilaah ka dhiga subxaana wa tacaala waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay warar iga soo gaaray madaxweynaha oo ah inuu madaxweynuhu diyaar u yahay in doorashadii madaxweynaha waqtigiisa u qabto. Haduu taa iyo tii horma ka soo eegtid doorashadii labadii isku sagtaan inoo qabtay madaxweynuhu, tana uu ku daro taariikhda baaldaha ku geliya Soomaaliya. Waxa weeye madaxweynuhu horey u noqonayaa aan codsan kodis bilaa sharciga. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan hambalyeynayaa arrintaas. Waxaa kale oon jeclay madaxweynaha inaan xasuusiyo inaynu degdeg isku nimaadno, ka tashano arrintii guurtida. Arrinta guurtida waxay u baahan tahay talo weyn inaan ka gaadho. Guurta haddaad ogtihiin markii la sameeyey ee madaxweyne lagu sameeyey waxay ahayd in ahayd mustanbeed baahed oo ah hoggaanka SNM baahed. 1999 baa markaa boorme laga beddelo laga dhigay aqal guurti laga dhigay. Intii ka dambeysana sharci hagaagsan ma lahayn. Waa kuwa hadda isdhexdhexlay. Waxay isdhexleen haddana shuruud aan la eegin ba. 54 jir baa ugu yar inuu soo galo, 56 jir baa soo galay. In arrintaas aan ka tashano arrintaa iyo tan madaxweynahaba doorashadiisa baa daaleylaa inaynu sidii aynu uga wada shaqeynay tii baarlamaankii deegaanka aynu iyadana garba isqabsano shuruudir oo aynu ka wada shaqeyno si aynu u noqoto doorashooyin wanaagsan inoo dhacaan oo madaxweynaha daaleylaa. Waxaan kaloo mar kale ku celinayaa waxa weeye maanta waxa weeye dadku in badan baynu ku soo caana maalay oo kuraase ku nimay hebelba halkaa maray oo aanu ka dabagalay iyo talaaye. Shacbigu maanta wuxuu u baahan yahay inuu dadku kala doorto wariyaha ummaddan camalkii dowladda laheyd gaarsiinaya oo biyo siinaya nadiif oo caafimaad siinaya oo waxbarasho siinaya oo nabadgelyo siinaya oo layr siinaya ee loo baahay in lagu tartamo afilagaa adduunkeen la joojiya weeye. Dadkeena madaxda siyaasiinta inagoo markii hore khaad ka joognay oo nimankii cumamada sitay inagaa ku darnay baata qabyaaladaha laga joojiyay dadka reeraha lacaayaha la joojiyay. Qofku markuu wax sheego oo ilaaha tacliini ma jirto biyo ma hayno wasiir hebel waxuma qabto oo inuu soo fadhiiso ilaa waan qabtay oo waxaaya waxaasaan qabanay oo waxaanu ka hadla maha inuu dadka shaqsi caaya maha. Waan kula doodi waxaan kuleeyahay wasiir baad aheyd mas-uul baad aheyd halkaas waa dayacday wax xakamaad qaban waana timaadoo jiraha waan ka qabtay oo intaas iskuul baan dhisay oo intaas macalimaa lacagsi saasaa dee lagu tartama. Laakiin wixii waxay noqotay afligaadu afligaadu hala joojaan leenahay ummaddan hal ururiyaan leenahay aad iyo aad waxaan u sheegayaa oo waxaan baleynayaa ninkii wasiirkii amniga cusbaa Cabdilaahi Nuur ee xamar oo sheegay shuudigu geliyay farmaajo iyo kooxdiisu in Soomaaliland wax yeelo ana yeelo. Laakiin waxa ka xun kuwa inaga soo jeeday la shaqeynayay
xeer in la soo saaran doonaa insha Allah toorkan yala fadhiyaan marka xilibanadi xeer dadka halkaa tagay ee magaceena ku shaqeysanaya ee xumaantii la hurti lagu sameeyo xeerkii ciqaabeed la soo saaro taadii kale waxa weeye waxa gabadh aamusanta lagu meheriyay tan la ogolaalay nimoodi shakh sharif ma shareeyto wuxuu lahaa amaanadu hadlihii ilaahay ma hadii weeyo lahaa haday xilibanadii dad mataliye buu yahay Soomaaliland ay heshiiyeen managana matalaan ana matalaan halka waxa weeye haddaanad wixii aanad action ka keenin waxa lagu oranayaa waa wii matalaan marka arrimahaas oo dhan waxaan jecelahay inaan baarlamaanku isku duubnaado insha Allahu tacaala arrimaha badan bay inoo yaada sharciga dhulka inoo yaala maanta sharci dhul ma lihin nima meesha doono wax iska xiranaya Soomaaliya Soomaaliya wada hadaladeedii baa inoo yaala in iska joojina inoo yaala distoorka in review gareeya inoo taala arrimaha muhiimka ee nashalka waxa loo baahan yahay inaan meel iska fadhino maahay waa inaan reform sameyno reform sameyno waxa halku kaga tagay cigaal hal bulkeeti kuma inuu dareen ilaa uu naxariistay halka ma tagay marka waxa soo dhawaydi suugiya xilibanada aad iyo aad baan u sharaf leedihiin guddiyada la sameeyana waan hambalyeynaya insha Allah guddoomiyahana iyo ku-xigeenimadiisa waan hambalyeynaya si fiican baad wax u wadaan haddana gadaal gadaal ka leexan anoo diyaar baa unayn la shaqeyna insha Allah tacaala aad iyo aad mahadiyad ahayn cidna ammaanaya oo isugu habaabinaya dalku inaguna sugaya dalku inaguna sugaya ya colka maxay colka waraf ma lagu dayay war dalka ucud ma lagu dayay taa inta hadaal ilaah insha Allah tacaala saasay noqonsa insha Allah tacaala assalaamu calaykum wa rahmatullahi hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.